kulanti wanaagsan tahay wadayaal waa mar kale iyo wixii war naga soo gaaray caalamka waan idin ka soo tabinayno xaruntiida hadaan hayo UNICEF TV ku taala magaalada Hargeysa waxaan idin akhriyaa anoo ah maxamed xasan cali waji wakiil madaxjiisiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay xaflad ballaaran oo loo qabtay dhaarinta wasiirada cusub ee dhowaan loo magacaabay soomaaliya iyo dumaantan la soo gabagabeeyey kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka dalkaasi madaxweyne ku-xigeenka puntland ayaa maanta dib ugu soo laabtay caasimadda maamul goboleedkaasi ee garoowey kadib markii uu ka soo qayb galay xaflad lagu caleemay saarayay madaxweynaha cusub ee dhowaan loo magacaabay maamul goboleedka jubbaland oo ka dhacay magaalada kismaayo wasiirka arrimaha gudaha ee somaliland cali maxamed warran cadde ayaa maanta furay kulan lagaga wada hadlayay sidii muwaadiniinta somaliland loogu samayn lahaa aqoonsi muwaadinnimo diiwaangelintoodana loo bilaabi lahaa taliyayaasha ciidamada amisom iyo etoobiya ayaa maanta xilkii kula kala wareegay xarunta bay ee magaalada baydhabo wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada somaliland iyo maareeyaha horumarinta waddooyinka somaliland ayaa maanta kormeer ku tegay waddada isku xidha wajaale iyo kalabayr oo maalmahanba ay ka socday dib u dhis intaasi waa warkii oo kooban annagoo idin hayna qodobo muhiimana marka hore qadar xayaysiina kulanti waxaan tahay wadayaal iyo warkii oo fidsan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha soomaaliya ayaa ka qayb galay xaflad ballaaran oo loo qabtay dhaarinta wasiirada cusub ee dhowaan lasoo magacaabay iyada oo maantana lasoo gabagabeeyey kalfadhigii saddexaad ee golaha baarlamaanka ee soomaaliya warar amurtaasi ku saabsan waxaa inoo haysaa luul xuseen cilmiye wariyahayaga nooga soo warramaa magaalada muqdisho munaasabadda xiritaanka kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka soomaaliya iyo dhaarinta xubnaha golaha wasiirada cusub ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ra'iisul wasaaraha xubnihiisa golaha wasiirada iyo mudanayaasha baarlamaanka soomaaliya guddoomiyaha maxkamadda sare abukaate ciidiid ilkaxanaf ayaa xarunta golaha shacabka ku dhaariyey xubnaha golaha wasiirada xukuumadda soomaaliya oo maalintii shalay codka kalsoonida ay siiyeen baarlamaanka soomaaliya ra'iisul wasaare cabdiweli sheekh axmed ayaa uga mahadceliyey mudanayaasha baarlamaanka kalsoonida ay siiyeen xukuumaddiisa waxaana uu ballan qaaday in ay fulinayaan talooyinkii ay soo jeediyeen xildhibaanada baarlamaanka ee ku aadan barnaamijka xukuumadda waxaan idin ballan qaadaynaa laga bilaabo saacaddan in xukuumaddu ay si degdeg ah u hogeyn doonto islamarkaana ay dhammaan wixiisa ay fahmi soo hortagay sidii uu looga qaban lahaa oo dadaba looga qaadi lahaa ay amba qaadi doonto waxaanoo ballan ah kalfadiga labada maas oo aashada ballan qaaday inaan idin soo gudbiyo barnaamij tafatiran oo waqtiyaysan ee sanadka 2014 inaan raadin keeni doono markaana ay noqon doonto midaa ugu xisaabtankaan sidaan wax u fulino sanadka 2014 mar labaad baan idin mahadcelinayaa fasax wanaagsan guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya professor maxamed cismaan jawaari oo u mahadcelinayay mudanayaasha baarlamaanka soomaaliya ee uu u xirmayo kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka ayaa ka hadlay waxyaabihii ugu waaweynaa ee baarlamaanka soomaaliya u qabsoomay sanadkii 2013
oo si xiriir ah ay u shaqeynayeen waxana uu soo hadal qaaday qorshaha baarlamaanka ee ku aadan sanadkan aynu ku guda jirno ee 2014 waxaan golaha jeeriyay intiisyo sharciyeyo intiisyo qaran ee intiisyo heshiisyo qaraaro iyo dejin miisaaniyadeed iyagoo ay u dheer tahay howlgal baaxad weyn oo dowladeystu sameeyay heer hoosaad haddaba heshiisyada heshiisyada iyo qaraarada uu golahan heeliyey waxaa ka mid ah intiisyaal sharciyeed oo la ansixiyey oo ay ka mid yihiin intiisyo sharciyeedka dhismaha guddiga madax bannaan ee dowladeysta iyo degmooyinka dastuurka intiisyo sharciyeedka maamulka gobollada iyo degmooyinka dalka madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo soo xiray kalfadhiga saddexaad ee golaha shacabka soomaaliya ayaa u hambalyeeyey waxaana uu soo hadal qaaday halka ay marayaan wadahadallada u dhexeeya soomaaliya iyo somalilan waxaana madaxweynuhu uu sheegay in dowladda soomaaliya ay ka go'an tahay in wadahadalladaasi la xoojiyo isla markaana la adkeeyo midnimada soomaaliya sidaa la wada socotaan wadahadalladii dowladda federaalka ay la gashay somalilan way socdaan way soo socdeen haddana weli way sii socdaan waxaana lagu qallaasan yahay in laysu soo muuqdo oo dhinacya lala joogteeyo ee wadahadalkaas kulamada oo saddexdii biloodba mar dhici doona haddii alla yidhaahdo waxaan ka rajaynaynaa in kulan walba kulanka kasii dambeeya ay oo kalsooni badan iyo isu soo dhawaanshiyo iyo isu soo celin dalka ah ay ka dhalato dowladda federaalka way ka go'an tahay in la sii joogteeyo wadahadaladaas oo si nabad ah aan ku gaadhno midaynta iyo midnimada dalka soomaaliya madaxweynaha soomaaliya oo baarlamaanka u jeedinayay khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayaa waxa uu ugu baaqay maamul goboleedyada ka jira soomaaliya inay u diyaar garoobaan sidii loo hirgelin lahaa arrimaha federaalka waxaana madaxweynuhu uu hambalyo u diray madaxweynaha maamul goboleedka Puntland iyo madaxweynaha maamulka kale ee Juba Axmed Madobe Luul Xuseen Cilmi Universal TV Muqdisho madaxweyne ku xigeenka Puntland Cabdulxakiim Xaaji Cabdullaahi Cumar Cami ayaa dib ugu soo laabtay garowe kadib markii uu ka qayb galay xaflad ballaaran oo loo sameeyay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee loo doortay maamul goboleedka Jubbaland war amurtaasi ku saabsanna waxaa inoo hayaa wariyahayaga Sakariya Khalid Faarax ee nooga soo warrama Puntland madaxweyne ku xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cabdullaahi Cumar Cami ayaa maanta dib ugu soo laabtay caasimadda Puntland ee Garoowe kadib markii uu dhowaan u ambabaxay magaalada Kismaayo halkaasi oo uu kaga qayb galay munaasabad lagu caleemasaarayay madaxweynaha maamulka Jubba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe madaxweyne ku xigeenka waxaa garoonka Garoowe ku soo dhaweeyay qaar ka mid ah dadweynaha caasimadda wasiirro hore uga tirsanaa xukuumaddii hore saraakiil ka tirsan ciidanka ammaanka Puntland odayaasha dhaqanka dhalinyarada jaamacadaha ururada haweenka iyo qaybo kale oo bulshada ka mid ah madaxweyne ku xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cabdullaahi Cumar Cami markii uu garoonka ka soo degay ka gadaal waxa uu saxaafadda uga xog waramay socdaalkiisan uu ku tagay kagana soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubba isagoo sidoo kale sharaxaad kooban ka bixiyay waxyaalihii ay ka wada hadleen isaga iyo mas-uuliyiinta maamulka Jubba anagu waxaan ka nimid Jubbaland magaalada madaxda Kismaayo waxaan nahay wafdi Puntland ka tagay oo u tagay inay ka qayb galaan caleemasaarka ama xafladdii caleemasaarka dowladda Jubbaland waxaanu ahayn 13 qof wasiirada ku jiray xildhibaano gudoomiyaha gobolka mudug ururada haweenka halka markaanu tagnayna runtii dasi wanaagsan baana loo soo dhaweeyey aad iyo aad u fiican waxayna ahayd runtii soo dhaweyn aad moodayna anaan jooginba meel kale aan hoygayagii joogno marka waxaad arkaysaa meeshii wax loo kala saarinaba inaanay jirin nin dalkiisii joogay baan ahaa xafladdaas aad baa looga soo qayb galay wax dhibaatayna runtii kama dhicin international communitygu si weyn bay u yimaadeen nabadgelyayna ku dhacday farxad baadhariyo bashbash madaxweynaha waa is aragnay waxyaabo badan baanu ka wada hadalay runtii wixaanu ka wada hadalayna dhammaan waa isku afgaranay isaga laftiisu de waxaad moodaa xilligayga igur inay tahdo
خميس توين وصوص على وينو إيمانية وحن درين سنة يدون كنا دسيلة نوسو دوية يسيك كوين إن نوسو دوين دونه جودهان وإيمانية دوري توم بين ريال لكو إيمانية والقدر بدأ أن نكوى هذا السيدة ولي بديب كا وقبل هذا الوحي هيد وحيابون يريرو دتك إن كنول جبلان كسو تود قبل لدن أي تفسنيين وحيابها السنة وحيون إسفهمي و بيا هيد وحوينو ترى أنا كنت مترين بده حوينو نحن قبل لنقاري وحيابها ترى إنه كل ما ينيو وناك هدا يدين على سياسة هاي وحكي ارتبنيين يهدا يدين على نبتقلية هايبا زكريا خليفة راح تلفزيون كعالم جاي يونيفرسال مجان وزير كارمها كذا يا شمال لان علي محمد ورن عطي ايا مانتا فريشي اللي قوذ هذي سي لو ديوان قليل لها مواطنين ترير شمال لان سي لوغو فضيين اي هلان اقون سي قوذ مواطن نمو ور امور تاسي كساب سنة وحاينو هيا عبد الرشيد عبد الوهاب حسين وزيركا وزارد أرمها قدها سوماليلان أيام ما تده فري كلن بلاران أولغاها اللي ديوان قلين تقاعد شد كار كردال شد موادين كا أقولان كان مانتا يا وحا كسو قيب غالي وزيركا وزارد أرمها قدها وزيركو حيغان كا أمني غيكا أرمها قدها أغاسمها قد وزارد أسي برسابيدا قبالادا دالكا يوليبا ما يرادا ديك موين كاكو دا إيدا يوليبا مسوليين كالي أو آد أو ترابادانا وغورين وحا كولان كاسي كهالي وزيركا وزاردة أرماها قدها سوماليان علي محمد وران عدي أكان ورمي أهمية دا قادة شادا كار كردالة شادا موادين كا هاوشانو وحي وح بدان كتريسا أقوانسيغا أما اعتراف كينا مستقبل كا إنه نهي دالقارة وأقوانسيغا لين وحي وحوين كتريسا إن لا أقوانسادو قفك رير سومالي لان ملك سوچو وحاد دعوتا إن أقوانسيق سومالي لان مركا مدد او اللح براد كسي من لغو سيئ بلشد رير سومالي لان قبيهان با إن قفك آن هايسين كارك دلشد سومالي لان نمدا آنو حقوقو يلان دونين دلكن aanu geli karin magaalooyinka oo ay jigboonada wax lagu weydiinaya kaarka dhalashada si loo kala ogaado qofka Soomaaliland darka iyo qofka kale waxa ku xirnaan doona kaarka la bixinaya dhalashada inaad macaamil leelato bulshada sida baaranka muxuu ahaayay nabadgelyada waxaanay noqon doontaa qofkii aan haysan kaarkaasu indib badan ku iman karto geesta kalena Cali Maxamed waran cade wasiir kaarimaha gudaha ka hadlay cida qaadana sakaarka dhalashada ee xaq u leh waxa muwaadin dalab Soomaaliland ah qof kasta oo u dhalay aba ka isiran dadkii waxa magaalada Koonfur Afrika ku taalay ee Cape Town tagay culimaadiin Soomaaliyeed oo ku biiray qaar ku horiyay oo ka qayb qaadanaya oo la wacyi gelin oo dhinaca diinta way ka fulinayaan dalka Koonfur Afrika amurtaasina waxa Koonfur Afrika ay nooga soo diray nooga waramaya deeq darajo wariyahayaga wararka nooga soo dira Koonfur Afrika jaliida Soomaalida Koonfur Afrika ayaa si weyn u soo dhaweysay qayb ka mid ah culimaadiinka Soomaaliyeed oo si weyn loogu yaqaan dalka iyo dibadda waxayna ka soo degeen garoonka Cape Town International Airport iyadoo socdaalka culimadani qayb ka yihiin mashaaqda Soomaaliyeed oo bilowinkii u dambeeyay iimaanayay dalka Koonfur Afrika iyadoo ujeedadu ay tahay in la daboolo baahida diimeed ee qabaan ganacsatada Soomaaliyeed oo u badan dhalinyaradoodu ka hooseeya 30 sano waxaana lagu wadaa in culimadani ay daruusad diiniyad ka soo jeediyaan masaajidada ay Soomaalida maamulaan waxaana ka mid ah culimada soo gaartay magaalada Cape Town Sheikh Maxamed Kulmiye Ahmed Sheikh Maxadee Suufi Sheikh Ahmed Cabdi iyo Sheikh Ahmed Sheikh Maxamed oo ku magac dheer Sheikh Ahmed Ato hadaba kuwan qaar ka mid ah masuuliyiintii ka hadashay soo dhaweynta culimadani soo gaartay magaalada Cape Town waxaan nahay walaalaha Soomaaliyeed degan gobolka Western Cape magaalada Cape Town waxaan soo dhaweynaynaa culimadeena aayisada ah oo ka yimid waddanka Ingiriiska oo kala ah Sheikh Maxamed Kulmiye Ahmed Sheikh Maxadee Suufi Sheikh Ahmed Cabdi iyo Sheikh Ahmed Sheikh Maxamed Sheikh Maato waxaan leenahay culimo allow ku soo dhawaada waxa galabta farxad weyn ino ah
annaga oo soo dhaweeyayna culimadanada sharafta badan ee nooga timid wadanka dibadiisa ayagoo u yimaaday dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan South Africa guud ahaan gaar ahaan yaani Western Cape aad baan ugu mahadcelinaynaa bismillaah alxamdulillaah awalan ilaah baa mahad iska leh oo ku mahadinaynaa allihii noo qadaray inaan waqtigeena la qaybsano mashaayikhda qaaliga agteena ka ah oo nagu soo booqday wadanka South Africa gaar ahaan gobolka Cape Town waxaan leenahay waa mahadsantihiin dhammaan qaybaha kala duwan ee ka soo qayb galay soo dhaweynta mashaayikhda waqtigu aad u yar awgeed iyo dadkoo daalan oo meel fog ka yimiday waan soo koobayaa waxa anigoo ku hadlayo magacayga iyo midka jaaliyadda South Africa ku nool waxaan leenahay mashaayikhda inay soo dhawaada maanta waxaa farxad weyn loo ah inaan halkan ku soo dhaweyno culimada Soomaaliyeed oo runtii aan u baahnaynay maadaama wadan qurba aan joogno oo dadka qalbigiisu mararaystay in wax noo sheegaan oo ka faa'iidno ayaguna ijir naga helaan waxaa farxad weyn noo leh maanta inaan soo dhaweyno culimada u dinkeena waaweynaa ee nooga yimiday ee dalka dibadiisa nooga yimiday oo mataqaana waxa eeda magaalada Cape Town ee soo gaaray waxaan ku soo dhaweyneynaa si farxad leh oo mataqaana qiiro leh oo qiimeyn leh ayaan ku soo dhaweyneynaa waxaan leenahay soo dhawaada maanta waxaa ilaah maada iska leh ilaah nagu soo kulmiyey madaarkan hortiisa annagoo soo dhaweyneyna culimadeena ahlu sunna waljamaac ah oo maaragtay ku soo dhaweyneyna madaarka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay wabillaahi tawfiiq koonfur afrika ay ka mid tahay dalalka ay u soo hayaameen soomaalida ayaa muslimiinta ku nool lagu sheegay nus milyoon iyadoo qaranka qansarrobaadka lagu tilmaamo inay dhan yihiin 66 milyan waxaana halkaasi ka garan kartaa baahida diimeed ee halkani taala waxaana jira in sanad kasta ay diinta islaamka ay qaataan dad cusub oo u dhashay dalka koonfur afrika maxamed muusan nuur deeqdara joogay university fi south africa taliyaasha ciidamada amisom iyo ethiopia ayaa maanta xilkii kula kala wareegay magaalada baydhabo iyadoo halkaasi ay tageen ciidamo horley oo ka tirsan dalka ethiopia munaasabadani maanta ka dhacday magaalada baydhabo ee gobolka bay ayaa waxay ahayd mid xilalka ay ku kala wareegeen taliyihii ciidamada burundi ee ka howlgalayay gobolada bay bokol iyo gedo iyadoona taliska ciidamada saddexdini gobol maanta si toos ah ula wareegay sarkaal sare oo ka socda ciidamada dowladda ethiopia oo iyagu ku howlgali doona magaca ciidamada amisom maadaama mardho ay ku biireen howlgalka amisom goobta munaasabadda ay ka dhacaysay ee waxaa bandhig military ku soo bandhigay ciidamada amisom ee ka socday dalka uganda iyo burundi oo maanta ciidamadooda laga wareejiyey mas-uuliyaddii ay ka saarnayd bay bokol iyo gedo halka sidoo kale munaasabadda intii ay socotay ciidamada ethiopia oo magaca amisom ku howlgalaya wixii maanta ka bilowday iyona gaadi kaciyaar ay soo bandhigeen halka goobta lagaga bedelay koofiyadihii gaduudna oo ciidamada ethiopiaanka isticmaalayeen waxaana loo xiray koofiyadaha cagaaran ee ciidanka amisom isticmaalaan xafladda xil wareejinta waxaa ka soo qayb galay taliyaha guud ee ciidamada amisom ee soomaaliya afhayeenka amisom afsafiirka dowladda ethiopia ee soomaaliya safiiro ka socday wadamada yurub saraakiil ka kala socotay ciidamada amisom iyo ku dowladda soomaaliya maamulka gobolka degmada taliyaasha ciidamada militariga iyo nabadsugidda gobolka bay goobta ayaa waxaa khudbad ka jeediyey guddoomiyaha gobolka bay labada taliye ee xilalka isku wareejiyey safiirka dowladda ethiopia safiirada ka socday wadamada yurub iyagoona ku booriyey dhammaantood in ciidamada ethiopia ay u hoggaansamaan sharciyada amisom ay ku dhaqmaan markii munaasabadda lasoo gebagabeeyey waxaa wariyaasha la hadlay afhayeenka amisom oo korneel cali aadan xaamud waxaan jecelahay isbeddelka weyn ee halkan ka imanayo maadaamay wakhti horeba joogi jireen iminka waxa weeyaan camarado cadcad oo ka soo bixi doona ciidamada magaalo madaxda muqdisho degan headquarterka degan ee ciidamada dhammaantood isku xidhiidhinaya inay kuwaasi iyaguna amarku uga qaataan iyagoo dhowraya xuquuqal insaanka iyagoo dhowraya horumarka iyo amarada sida ugu cadcad yihiin marnaba aan ka baydheen lagula xisaabtami doono waa taata isbedelaysa maanta abaan duulaha ciidanka xoogga soomaaliyeed jeneraal cabdirasaaq indho qorsheel ayaa dhankooda sheegay in ciidamada ethiopia lagu wareejiyey goboladani ay ka filayaan in wada shaqeyn wanaagsan ay la yeeshaan ciidanka militariga soomaaliyeed iyo weliba ciidamada amisom ee ka horreeyey ee ka kala socday burundi uganda iyo kenya sida aad goobjoogga u wadanahay maantay xafladda hadda halkan ka socota waxay ku saabsan tahay ciidamada ethiopia oo security council-ku uu ansixiyey in ciidamo extra
oo African Union lagu daro AMISOM waxa ciidamadan Ethiopia yihiin oo halka maanta xafladu way ka dhacaysaa inay ku biiraan ciidanka AMISOM si kastaba arintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli hore ee dawladda Ethiopia u dalbatay inay ka mid noqoto howlgalka AMISOM hase yeeshee saddexda gobol ee lagu wareejiyay ayaa badankooda waxa maamula kooxda Shabaab Muhammad Xusni Universal TV Baydhabo aragtida dadweynaha Soomaaliya iyo wasiiradooda cusub ee dhowaan la magacaabay war ku saabsan waxa ay noo hayaa wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Muqdisho Salmaan Jamal Saciid baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod aqlibeed leh ku ansixiyay xukuumadda cusub iyaduna maanta wasiiradaasi lagu dhaariyay xarunta golaha shacabiga ee magaalada Muqdisho xukuumadda cusub ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa ay ka rajaynayaan wax qabada ka gidisana xukuumadii hore ee dalka Soomaaliye waxyaabaha ugu badan ee shacabku ay xukuumadani ay ka rajaynayaan inay wax ay ka qabato ayaa waxa kamid ah amniga caasimada iyo waliba deegaanada ku geeda man magaalada madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho arimaha garsoorka iyo cadaaladda la dagaalanka musuqa iyo waliba kuwa kale oo aad u badan sidoo kale shacabka iyo waliba maamulada degmooyinka Muqdisho ayaa mar walba waxay ku sheegayaan in xukuumadan ay noqonayso mid ku kooban goobo cayiman oo ku yaala magaalada xilli dawladdu ay gacanta ay ku hayso caasimada warsame joodax waa gudoomiye xigeenka amaanka ee gobolka Banaadir wuxuuna rajo xoogan u ka qabaa in xukuumadan cusub ay isku fidinayso degmooyinka si amaanka loo xoojiyo waxaan leenahay oo ku talinaynaa madaxdu ayna biirin geliyo wasiirada cusub oo ciidamada leh oo amaanka qayb ka qaadanaya oo deris badan oo dawladda la degi doono inay noo degaan degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan si amaankuna u xoogaysto waxqabadkeenuna iyo mantaqaana diirin gelinta ay qayb uga noqdaan xilibanada qaar ayaa waxay ku sheegayaan inay ka soo toosaan degmooyinka Muqdisho xiliban seesey waxa uu qabaa in xukuumadani ay wax badan ay ka gidisnaan doonto xukuumadihii hore haddii Ilaahay raado xukuumadan xukuumadii hore waa ka duwanaanaysa waxaan ka filaynaa 17 degmooyinka gobolka Banaadir inay ku baahi doonaan wasiirada maadaam hadda oo sujirin wax amni raa oo laga baqayo ay sujirin ayagana waxaan ugu baaqaynaa 17 degmo in ay kusoo wada toosaan ay kusoo shaqo tagaan si amnigana meeshaas oo dhan oo ugu baaho hadda dad badan oo mas-uuliyiin sida xildhibaanada waa degan yihiin degmooyinka gobolka Banaadir degmo aan oo xildhibaan oo la deganayn ma jirto hadda aan degmada wadaagaan deganahay onkal kulmo mala ana iska socdo waa wada ogtiin adigoo dhan inta badan xafiisyada dawladda iyo waliba qaar ka mid ah wadooyinka caasimada ayaa waxaad ku arkaysaa dhagaxaan lagu gooyay iyagoona dhagaxaantaasi ayaa ku micneeyeen sugidda amaanka deeqo Cabdulqaadir Axmed ayaa waxa ay qabtaa in arrinkaasi aan waxba soo kordhinaynin aniga waxaan jeclaan lahay in dawladda inay sahal meel kaliya ay deganaan ee magaalada hadii uu qofba guri ka kireysto inuu amniga soo noqonayo aan rajaynaa saas aan u malayna sababtoo ah markuu xildhibaan ama wasiirka oo 10 wiilo oo askari oo wato oo waaxdaga waaxdaas amnigeed oo ka noqonay nimanka nabadiidka wasii qaxayaan laakiin hadii inta madaxtooyada eeriyadeeda madaxweynaha ee ra'iisul wasaaraha dhabarkooda inta la isku wada aruuriyo dhagaxyo jagboontiyal waaweyn la dhigto subaxna bullet proof lagu soo baxo waxaan dhihi lahaa madaxda naga sareeso malakamoodka waqti uu leeyahay saacad uu leeyahay annaga bullet proofna ma wadaano guryaheena dhagax moortaal xafiisadeena moortaalo maamulada 17 degmo ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay isku raacsan yihiin in madaxda dalka iyo xukuumadani cusuba ay inay degaan degmooyinka Muqdisho Maxamed Axmed waa gudoomiyaha degmada Xamar Jajab runtii bariyahan magaalada amnigeeda waa wanaagsanaa xukuumadda cusub ee lagu dhawaaqayna horto aan balyeynaynaa waxaan leenahay soo dhawaada waxaan rajaynaynaa runtii inaad guryaha ku jiri doonina aad bannaan usoo bixi doontaan shacabka Soomaaliyeed ayaa xilligani ka warsugaya xukuumadda Cabdiweli Sheekh Axmed inay wax badan ay ka qabato dhinacyada gaabka uu ka jiro oo ay ugu horeeyaan ammaanka degmooyinka iyo guud ahaan dalka iyo weliba in madaxda dalku ay isku fidiyaan xaafadaha caasimada Soomaaliya Salmaan Jamal Saciid TV Caalamiga Universal magaalada Muqdisho kulan lagu taageerayaan saxiinta wasiirada cusba ee baarlamaanka ay ansixiyeen
ayaa waxa uu ka dhacay oo lagu qabtay degmada Yaqshiid ee magaalada Muqdisho. Amurtaasina waxa ay nooga waramaya Cabdullaahi Axmed Nuur, wariyahayaga magaalada Muqdisho looga soo waramay. Kulankan oo ay soo qaban qaabeen maamulka degmada Yaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa lagu taageeray go'aankii baarlamaanka Soomaaliya ay ku ansixiyeen xukuumadda cusub ee dhawaan uu soo dhisay ra'iisul wasaare Cabdiwali Sheekh Axmed. Kulanka waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi, waxaana qaar ka mid ah waxgaradkii ka hadlay kulanka ay aad ugu aamaneen baarlamaanka tilaabada ay ku ansixiyeen xukuumadda cusub. Waxaa laga mahadcelinayaa labadeeguna taageera sida qarannimo Soomaalinimo sharaf iyo raarraay oo ku ansixiyeen golaha wasiirada oo uu horkeenay ra'iisul wasaare Cabdiwali madaxda hadana la laga waayay adduunka caalamka laga fiirsanaa Soomaali qaranimadeeda iyo inay u gudubtay sharafkii iyo haybadii dawladnimo waa la idiinka mahadcelinayaa. Waxaa looga fadhiyaa golaha wasiirada oo 50 la gaarsiiyey oo tiradii ugu tayada badneed ama tirada u badneed intaba in cadaan la rabo gabagabadii waxaa kulanka soo xiray gudoomiyaha degmada Yaqshiid Muxuddin Xasan Juroos, waxauna sheegay in shacabka degmadiisu ay aad ugu faraxsan yihiin inay howlgasho xukuumadda cusub ee Soomaaliya. Codsi badan ayaan u dirnay haddaan ahayn Yaqshiid oo leenahay golaha baarlamaanka waa in la ansixiyaa ra'iisul wasaaraha, waa in la ansixiyaa golaha wasiirada. Dhammaantood baarlamaanku way ka jawaabeen, waxaan u laateen sidaan ugu garanay abilkii iyo sidaan u oosanay oo ay aday golaha wasiirada la soo xulay. Haddii aan firinay ifa aqoonta iyo aanu leenahay ayay golihii wasiirada ee ugu tayada iyo tirada badnay waqtiga lagu jiray la soo xulay, ay annaga saas ay naga ahayeen in baarlamaanka Soomaaliyeed oo la ansixiyo oo codsigii iyo garashadii ay ahayd Yaqshiid ay sameeyeen. Cabdullaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Nuur Tirsan ayaa xadhigga ka jaray xarun cusub oo loo dhisay degmada Hawladaag ee magaalada Muqdisho. Arrintaasina waxay nooga waramaysay wariyaheenna Hani Xaaji Maxamed. booqashada maanta gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tirsan oo ku tagay degmada Hawlwadaag ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku weelinaya gudoomiyaha ku-xigeenada gobolka, taliyaha ciidanka taraafikada Soomaaliyeed iyo xubno kale, waxaana kormeerkooda uu ka dambeeyey kadib markii degmada Hawlwadaag la soo gubagabeeyey howlo dayactir oo bilooyinkii ugu dambeeyey lagu waday. Kormeerkooda kadib ayaa madaxda gobolka Banaadir waxay ka qayb galeen munaasabad lagu furayo degmada Hawlwadaag oo ay goobjoog ahaayeen qaybaha kala duwan ee shacabka degmadaasi oo aad u soo dhaweeyay qaabka loo dayactiray. Gudoomiyaha degmada Hawlwadaag Maxamed Abuukar Jacfar ayaa ku dheeraaday marxaladaha adag uu maamulka degmada ku soo shaqeeyay, waxaana sidoo kale uu ka hadlay cidda gacan ku siisa dhismaha degmada. Maanta waxaa farxad noo ah degmada Hawlwadaag qaybihii laga dhisay oo qaybtii labaad oo hadda la dhameeyey dhismaheedii, in aan maanta furitaankeeda aan isugu nimid oo nagala soo qayb galay gudoomiyaha gobolka iyo shacabkan faraha badan. Waxaa kaloo farxad noo ah sida kalsoonida leh oo aan u fadhino ama aan isugu imaanayna xilli kasta. Shacabkana waxaa rabaa qaybaha hadda u dhismay iyo sida hadda wax loogu hagaagsan yihiin iyo amniga in ay gacanta ku sii qabtaan wax alla wixii yimaada oo wax hagaajinaya ama wada ha noqoto ama dhismo isko xarumihii dowladda, xarumihii degmada, qayb kasta meeshii ay shaqo laga hayo inay soo dhaweeyaan sida hadda ka hore ula shaqayn karaan iyo si kasii ballaaran ay ula shaqeeyaan. Duqa Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tirsan ayaa ugu mahadceliyey sida ay ugu heelan yihiin shacabka degmada Hawlwadaag horumarka degmadooda, waxaana intaa uu raaciyay hadalkiisa in gobolka Banaadir uu gacan weyn ka geysan doono baahiyaha kale ee ka jira degmadaasi. Waxaa farxad weyn noo ah mashruucan lagu dhisay degmada Hawlwadaag, runtii mashruuc weyn ah. Xafiisyada aan soo marnay waxaanoo dhan ee kala duwan, qaybta dhalinyarada, qaybta haweenka, qaybta qolada guddiga nabadda ka shaqeeya, qaybta maamulka, qaybta xokeynta, yacni meel kasta xafiis bay heshay. Meesha marka la dhiso haddaan lagu shaqaynin way baaba'aysaa, haddaan lagu shaqaynin oo si joogta ah loogu shaqaynin way baaba'aysaa. Qol kasta oo la dhisayna waxaa loogu talagalay
إن شغل وقفته وحن رجينا إن هالوداق إن أي نقطة يدك هذا الشعب كذا بقى إن المشغولية القرار كاس وقرار الشقينا هيا أو حقبنا هيا برشدة هالوداق وحقبنا هيا إن النقدان هان حاج محمد يونيفرسال تي في مقدشو مدارس القرآن كان لغو قبتو عيكوتها لحرون تدلك كينيا نيروبي أي هيئتا القلم أيو قبتي ترتن قرآن أخرسا كاسو أكد عي مقالة نيروبي ورا مرتاس كسابسن وحا مقالة نيروبي ونوغسو دري محمد حسين وريا هيئة ورقا نوغسو درا نيروبي gudoomiye hay'adda alqalam sheekh Ilyas Cali Nur oo howlo shaqo ku joogay maalmahan ba magaalada Nairobi ayaa waxa uu tartan quraanka kariimka u qabtay madrasooyin ku yaala xaafada Nisli ee magaalada Nairobi madrasooyinkaasi oo kala ah madrasada Al Bushra iyo madrasada Abu Bakar Siddiq wa nalithu ma yaqulu wa yatina fawda wattakhadhu min لله آلية ليكونوا لهم عزا إن همت طائفة منكم أن تفشل والله وليهما والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون شيخ يا معلمين تم مدرسوين كايا وحا اي قدون سيين ارديدا اوالا مرينو سو كجر كتابك قرآن كريم كايا لعقو اي قوتا لقلين ارديدا كالمها كواد قلي قبا قبا دي ترتن كاني قرآن كريم كايا وحا كان لشيخ الياس علي نور يقار كمي دا معلمين تم مدرسة دا ابو بكر صديق وحاد اغاتان والديني اي ارديي وحاد اغاتان الدونك وحا اخير بدن نبيين صلوات الله وسلامه عليه ونو شيغي وحا ربت شيغ وحا ربت النقو وحا ربت البرو لكن هل مدو شيء النبي صلى الله وسلم عليه أولي قال أنه كنت أقنعه قلبي قال كهي بل إن استطعت أن تكتب بماء الذهب اكتبوها حداد أبو دان إن بي أو الذهب إن أتقو قرطان قرى حديث كان النبي صلى الله وسلم عليه وأه خيركم من تعلم القرآن وعلم وحكمي هيسا وحكمي شيء قرطان ذاتك يا أخير بدن الدون قرطان نينك بايلوت كالديارة وضعي كو نينك الكمبيوتر كبرتي ninka engineerka ah ninka madaxweynaha ah ninka oo bangiga u shaqeey wax dhan isku dar adiga ninka diktorka ah nabiga sallallahu alayhi wasallam inta aslan ma sheegi wiligiin ma aragtay adduunka waxa uu qeyr badan diktor ma aragtay wiligiin laakin khayrukum man taallama alqur'ana wa 'allama nabiga sheegi sallallahu alayhi wasallam ma aragtay aakhira markii la tago diyaar ma lagu wada aakhira computerna lagu isticmaalaa ماي دكتور ملقو نقد آخر أنا قو نندا هاي مارت دكتور أنا آخر مرة كلي تاي ماي لكن آخر مرة كلي تاي أدون كن والله شيء وح آخر بدن نينك القرآن كبرتاد كسي براي إلهي بام هذا سكالة مرة كوباد إلهي جنوس كوافجي بيت بيت يا شيء سكمي إنك كوكولاني قرآن كإلهي سيدان قربو قادل هين عرضة إن يا عروت إن دمانو قادل هين وأنكم هذين إن كف فضلنا وحاسك الإلهي لما وحنكم هذين إن شيخنا الشيخ إلياس حفظه الله إلهي بركيه وبرامج قال يا ناقبتي يا نادي هذا قوم هذين إن والدين تشرف لا شرفت لا يكسر قيب قلنا أيضا وأنكم هذين إن قرآن وحنكم هذين تي في يونيفرسال تي في أنا قرأت سوق قيب قلنا برامج قال يا وأنكم هذين إن أقول إستان أيكن وأنكم هذين إن جزاكم الله خير محمد حسين محمد Universal TV daawadayaal wa markale iyo wararkii kala socoteen televisionka Universal oo aan idinku soo tabineynay xaruntiisa Hargeysa oo halkii idinka sii socda munaasabad ku saabsanayd daryeelka carruurta ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jigjiga xarunta dowlad degmeedka Soomaalida Ethiopia war amurtas ku saabsanna waxay noo haya Ahmed Kaabe wariyahayaga magaalada Jigjiga tabar ku saabsan kobcinta awooda iyo barashada xuquuqda carruurta oo muddo laba cishaa ka socday xarunta bisha cas ee ku taala magaalada Jigjiga ayaa la soo gabagabeeyay tabarkan ayaa waxa qaatay 6 xubnood oo ka mid ah baarlamaanka carruurta gaarka u ah ee magaalada Jigjiga waxana u soo xiray madaxa xafiiska arrimaha haweenka carruurta dhalinyarada ee maamulka magaalada Jigjiga Marwo Faadumo iyadoo Marwadu kula dardaarantay ka qaybgalayaasha tabarkan loo soo xiray in ay dhaqan galiyaan wixii ay barteen isla markaana u sii gudbiyaan carruurta kale ee wax ku barata dugsiyada hoose kuwa ee ku sare ee ku yaala magaalada Jigjiga yaaba kala duwan ayay dawladdu ay maaragtay u xeerisay ama ay u qortay ama ay u tilmaantay ama
أي معناها تهوين وقبل حسين لا إلى ليه أو للسوق حقوق ضرورة أو بحدة طبعا معناها ذو حويان أيضا أن لك لقاد قادن أيضا وحبك المناين حقوق دي الله هيدن حقوق دي بني آدم نمو تي تستوري معناها أن حقوق فر بدن أيها ترى مركا إن الأجو الله إلى ليه مركا روحة مهم إن أدينك أوقاتن حقوق ده ليدهن تستورك حقوق ده بالنسيه عالمي أهان حقوق ذي بجرتوا عن لي هاي ودوينه درس لقاطي ديني حقوق ذا عن لي هاي محيطه هاي مرة دي اللي بوالد الدلان عن الشيء عن إف كإمت ومح حقوق ذا عن لي هاي ومح واجبات كإسارة هذا عرورة هاي الدوامرك يتوبر كان سعودي مدة لبعض عشاء أنا عرضت أكو برتين كبعنت أود يبرش الحقوق عرضت إليهن أي قار كمدة ولشان يقبلها وحكوي الدنيا درين كودا كوادن وحي أي برتين يوح وكبدل دونه نلاش هذا يقولي بس هذا أيديارك ويهن إنه يصير بيان عرضك لأن فرصة بقى وهلين عرور وحي تاي وسدير يتمنشر إلا لقبلا وما نمت وأورك هو يدي كصوب حي أي اللي راه ده عرور ودستور إهان دستور كنا يتوبيا مركا أزياد بانو فرح سنة شعوبتي لما سوكو بكرو وايه وحام لانا هاي عرورتو حق بايليين هاوينكو حق بايليين قفك استقو محو هاي بلي آدنا ونو الحق بولي هاي آد بانو قفر حسنها نغو عرور انا نصوغلنا حقوق دا بلي آدن ككلا ايليين كلي ماان طبعا وحل قفانو اما كو يستاهلنا اون ديرنا هاي اون آد قفانيو ما دام اون حقوق دا عرورتو اون ماان تاان قرانيو حقوق دا عن كلا يهي دل كيغا والد كيغا لينا يقول لي هاي ماان تحالك اللي يقول باريو آدي آد بانو فرح سناي آدنا وشعور تايد والله سفي عن بيو في عن تهاي آد وحد لقياس سكره وحان كو قياسه بما بغرن يفسب ما دام حق ان ما انت ليه ان تهاغن هي تاديدن اي تهي 16 سنه اون دي غرن حقي ان ما انت ان غدن كاري اون ما انت دستور اهان يا دقان اهان يا دين اهان با ان غرن وا وخ لو فانا بان دي لها 16 كان حبنود او دادو اي تهي 16 جير اسوغن جيره ويلل يا غبدو ايا وخي كميد يهن 100 ك حبنود اي بارلمان كا ارتو غاركا او اي كدسن مغالده اجيجيجا اي خرونتا دولتا ديغانكا سومااليد ايتوبيا وانا ميد اي توبر كان كو برتين حقوقا عرورتا احمد كاب تلفزيون عالمي هو يونيفرسال جيجيجا ururka qaranka haweenka Soomaaliyeed ayaa soo booqday xarun lagu xanaaneeyo agoonta oo ku taala magaalada Muqdisho waa kan maxamed Cali Weheliye oo arintaas inooga warama xarunta wax lagu baro arurta agoonta ee General Madina Foundation ay ka howlgasho magaalada Muqdisho ayaa waxa maanta booqday ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed marwooyin magac kale dalka iyo qaybaha kale ee bulshada ayaa waxa ay soo qiimeeyeen xaaladaha kala duwan ee ku nool yihiin arurta agoonta ee wax ka barta xarunta General Madina Foundation ee magaalada Muqdisho ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa cod dheer ugu baaqay hay'adaha caalamka dawladda Soomaaliya wasaaradda waxbarashada dalka in la daryeelo gacan laga siiyo waxbarashada arurta agoonta ee ku jira xarunta General Madina Foundation kuwan gudoomiye ku xigeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Marwa Canab gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Marwa Jawaahir Barqab iyo qaar kamid ah haweenkii booqday xaruntaas insha Allah si degdeg ah jawaab aad dhigayna wasaaradda waxbarashadana waa u gudbinayna barnaamijkan iyo arurta aadonta ah ee halka ku xareysan waxaan u gudbin doonaa madaxweynaha waxaan u gudbin doonaa raisul wasaaraha waxaan u gudbinayna wasiirka waxbarashada oo aan oran doono halkan indhahaaga inaad ku arkto halkan keen doona hadii la haydo intaas la waydiin balan qaadayna waxaan rajaynayaa gabdhaha meesha fadhiyo in ay yihiin gabdhihii waddanka u ahaa aragtida iyo aqoonta waxay ahaayeen gabdhihii isku furay magaalada hirgeliyay isbitaalka hooyadii dhallaanka hirgeliyay isbaarooyinka inay qaadaan waxay mudan yihiin ayaga iyo ayadaba inta kuwa nool iyo madiinaba inaan xasuusnaano ugana hayno guulaha iyo dawladda maanta aan haysano haddana gabdhahan aan lahayn wax badan nooma maaragtay hirgaleen maanta waxaan haysanaa 150 cunug waxaan ahaa qof agoon waxaan wax barasho free ah soo bartay waxaan dhigtay secondary school waxaan ku noolaa nolol fiican waxaan haystaa calan Soomaaliyeed waxaan u garaacay caruurta Soomaaliyeed oo agoonta ah waan wax barin aan qorin maanta waxaan noo farxada waan maanta farxad aad weyn aan isku wada nimid ardaydi laba sano ka hor oo aan isku ku keenay oo aan ka bilaawnay dhulka hoostiisa ardayda aragteen waxa loo filiyeen dhulka waxa wax ugu qori jirnay dhulka maxamed cali weheliye universal tv magaalada muqdisho magaalada montreal
ودن كاشي إجيبشن لانت أيام مانتا واحا كبير وذي الشيخ أي إساسوهر فوريستين دولة سوريا يا معارض كلا تقالم يا إدقال كولتشير دولة سوريا أريد تاسي واحا ينوغو ورميسا جميلة قرون أو ينوغو ستدير يساور كاسي حارون تانو كلين هاي مقالة ذا لندن shirkan oo ay soo qaban qaabisay qaramada midoobay ayaa waxa ka qayb galay madax fara badan oo ka socda beesha caalamka gaar ahaan wadamada danay arrimaha dalka Syria sidoo kale dalka Syria ayaa waxa ka socda laba erga oo kala ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Syria Waliid Maalim oo metelaya madaxweynaha dawladda Syria Bashar al-Assad halka dhanka mucaaradkan oo ka socda Ahmed Jabra oo hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ee reer Syria shirkan ayaa waxa maanta hadallo kulul isku dhaafsaday wasiirka arrimaha dibadda ee Syria Waliid Maalim oo isagu ku dhaliilay dhaliilna dusha uga tuuray qaar ka mid ah wadamada shirka ka soo qayb galay oo uu ku eedeeyay inay taageero siiyaan argagixiso oo uu sheegay inay la dagaalamayso dawladda uu madaxda ka yahay Bashar al-Assad dhanka kale hoggaamiyaha mucaaradka Ahmed al-Jabra ayaa dawladda madaxweyne Bashar al-Assad ku eedeeyay inay geysatay xasuuq isla markaana ay haboon tahay inay casisho wada hadalkan oo la filayay inay rajo wanaagsan oo yar ka soo baxdo ayaa maanta waxa uu si toos ah uga furmay magaalada Montreal ee dalka Switzerland. Shirkani ayaa ahay mid ay beesha caalamku indhaha ku hayeen isla markaana ay ku rajo wayeen waxa ka soo baxa shirkani. Kulankan ayaa sidoo kale noqonaya kii ugu horeeyay oo noocan ah isla markaana mucaaradka iyo maxaafidku ay isku miis fariistaan si ay uga doodaan danta iyo mustaqbalka dadka iyo dalka reer Syria inkastoo midba midka kale oo ku eedeynay inuu geystay xasuuq qaran. Dhanka kale shirkan ayaa ku soo aaday xilli ay jiraan warbixino dhaliil xoog lagu yeelay dawladda uu madaxda ka yahay Bashar al-Assad taasoo ah in dawladdiisu ay jirdil iyo gaajo ku dishay dad gaaraya 11,000 oo ruux waxaana durbadiiba ka soo jawaabay Mareykanka iyo qaramada midoobay ayagoo cambaareyn dusha uga tuuray arrintaasi balse afayaan u hadlay dalka Syria ayaa sheegay in warbixintaasi aan lagu kalsoonaan karin maadaama sida uu sheegay ay maal gelisay dawladda Qatar oo taageerta mucaaradka maalin ka hor ayaa xogayaha guud ee qaramada midoobay oo casuumaad u fudiyay xubno ka socda dalka Iran oo sheegay inay ka qayb gali doonaan furitaanka shirka hordhaca ee maanta dhacay balse waxa arrintaasi gaashaanka u daruuray mucaaradka dalka Syria oo ayagu sheegay inaysan ka soo qayb galin shirka hadii ba Iran imaanayso afeenu hadlay xogayaha guud ee qaramada midoobay ayaa sheegay in shirkaasi casuumaadii loogu fidiyay dalka Iran lagala laabtay isla markaana shirka oo maanta si toos ah u qabsoomay shirkan ayaa waxa hordhac u yahay shir lagu wado inuu maalinta Jimcaha dalkaasi si toos ah uga furmo oo isna lagu dhaxdhaxadinayo mucaaradka iyo maxaafidka dalka Syria. Warkii oo daawad yalaan ka soo tabinaynay xarunta Universal kulli yahay magaalada Hargeysa oo idin akhriyaano Maxamed Xasan Cali Wajiya oo inta ku dhan waxaan kaga tagayaano idin leh daawad yalaha ilaabina ballanteena xusuusnaada kulankeena.